waxa si naxariis leh kaagu codsanayaa inaad soo dayso cabdimaalik muuse codoon oad xoriyadiisa u soo celisid. waxaa sidoo kale cabdimaalik muuse codoon oo aqoonsanahay shakhsi aamina oo xafiida tafsiirkii sharciye xildhibaanadu ka codsadeen way laashay. runtii waxa weeyaan arrintaasina marka hore xildhibaanadeedu waa degdegeen saaka shirkan jiraayay ee ku qabanaya xafiiska guddida joogtada ee golaha wakiilada oon xubin ka ahay wuxuu daaran yahay codsi si naxariislan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu dirayo oo ka codsanayo in xoriyadiisa u soo celiyo cabdimaalik muuse codoon oo loo garan ogyahay lagu garan ogyahay arrimihiisa samafalka ee bilaadnimada dadka jilicda sasan gargaarkooga caawinta dayarta oo runtii muddada uu xidhan yahay aan aaminsanahay dad badan oo waxa weeyaan wuxuu qaban jiray inay aada u tabayaan mudane madaxweyne aniga oon eegayn mukhaldanaa oo khalad baa lagu xidhay mise ma khaldanay. waxaa si naxariis leh kaagu codsanayaa inaad soo dayso cabdimaalik muuse codoon oad xoriyadiisa u soo celisid. waxaa sidoo kale cabdimaalik muuse codoon oo aqoonsanahay shakhsi aamina oo xafiida sidii nebi yuusuf calayhi salaam inuu noqon karo haddii aad u magacowdid wasiirka maaliyadda nin qarankeena guul iyo barwaaqo iyo baraadhe u horseeda inuu noqdo oo inoo ilaaliyo dhaqaalaha dalka. wasaaradda maaliyadda miisaaniyaddeeda sanadkani waxa weeyaan marka gacanta dowladda lagu sarifo $40 milyan, haddii lagu sarifo lacag maaragtay gacanta suuqana waa $32 milyan weyn. mar su-aal la weydiiyey mudane sacad cali shire oo lagu yidhi lacagta intaa leeg maxaad ku qabataa wasaaraddiin, wuxuu ku jawaabay in lacagta lagu ilaaliyo lacagta faraha badan ee wasaaradda kharashkeega ah. mar haddii lacagtii la ilaalinayo oo goobihii cashuuraha laga soo ururinayo iyo kastamyadii lagu ilaalinayo dadkii lacag badan la siinayo, waxaanu aaminsannahay in $400 milyan ee miisaaniyaddeenna intaa in leeg inay lunto ayaan aaminsannahay. markaasi loo helo gacan aamina cabdimaalik wuu qalmaa, waa hogaamiye. waxaan rajaynayaa mudane madaxweyne arrimo badan oo baylaasan oo qarankeenna inuu isagu marka horeba ka warhayo oo istiro, waanan ugu mahadinaynaa arrimaha samafalka iyo dadgaadista diinta. aad baan ugu mahadinaynaa mudane madaxweyne inaad soo daysaan jecelnahay ood weliba xilka wasiirnimada u magacaabid ayaan kaa codsanaya. waxaa soo dhow oo maanta soo maaragtay aad u soo muuqata aqoonsigii inaynu helayno inu beesha caalamka ka helayno waxa weeyaan run ahaantii safarka madaxweynaha ee Maraykanka uu ku tegayo waa rajo weyn oo shacbiga reer Soomaaliland aad u badan sugayeen. kacdhibaan ahaanna waan soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay, waan taageersannahay jaaliyadaha Soomaaliland ee qurbaha jooga Ingiriiska iyo meel kasta. waxaan rajaynaynaa inay iyaguna sidaas oo kale u taageeraan oo wax weyn madaxweynaha ay soo dhaweeyaan oo arrintaasi weyn ay kala shaqeeyaan. madaxweyne, fursadaasi waxaan aaminsanahay inay noo mari doonto oo mustaqbal fiican halkaa ka soo jeeda. ugu dambeyn madaxweynaha, waxaan doonayaa inaan xasuusiyo saddex su-aalood oo la weydiin doono marka uu Maraykanka tago amba mar walba horyaalla, oo ah: kow, dimuqraadiyadda iyo arrimaha doorashada; laba, dhaqaalaha iyo sida loo qaybiyo; saddex, iyo arrinta maamul wadaagga awood wadaagga waddanka. saddexdaa su-aaloodna jawaabtoodii madaxweyne inaad sii diyaarsatid ayaa filaya oo rajo badan ku xidhan tahay. ood xagga dhaqaale qaybinta cadaalad ka samaysid, waxa weeye wasaaradaheedu waa kharash,
iyo dakhli unbay ku shaqeeyaan wax dhaqaale horumar oo ummadan iyo wixii dadka baahiyaha lagu qabin lahaa waxbarashada caafimaadka biyaha nolosha wadooyinka kuma jirto miisaaniyadeenna oo waxa weeyaan wasaaraddu iyo kunbaa maaragtay wax qorshaysta waxaan doonayaa inaynu qorsho sanadeed yeelano ku dhow iyo ku dheer oo 10 sano 20 sano ah in sanadba arrin xoog la saaro ayaynu rajaynaynaa istaraatiijiyad fiican aad noo dejisaan ugu dambayn baaqayga inaad ka aqbali doontid ayaan rajaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhwaxaanusheegayabulshadasoomaaliyaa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 
taas ayaa rajo badan iyo maanta dagaal awoodii ugu waaweynaa ee reer galbeedka iyo kuwii reer bariguba ka qabaan. waxa weeyaan waa halka keliya ee ka fayo awoodihii reer bariga jaynaha iyo wadamada xoogga ruushka mandaqadeenna ama gobolkeenna ama waddankeennu. sidaa darteed reer gal waxaan akhriyey artikal nin senat oo maraykan ah horgeeyey biil uu leeyahay somalilan ay iska kaashana difaaca marka arrintaasi meel fiican bay maraysaa in somali abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil. macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel. weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. haddaba sidee ayuu u shaqeynaya applicationka dahab blas? gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blas. marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab. intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil. in ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaksiyaad intaba. adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga. adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo maalin kastaba. ku isticmaal applicationka dahab blas.